السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is Mohammed Abdelkafi, or my legal name is Mohammed Mahmoud. Honestly, miss the hand in Walguyari Dona, like in Wahalda, you know, Merka, Melobodan Kamok Mokotit. You know, you Wahalda, Tatka, Wakufahmayan, and Wakubarana. Marka runti shalay msaajiska. I will be speaking in Somali because majority of the audience was Somali. Marka haligara al noqda inshaAllah. Shalay jimcadi anoo msaajis ku tukaday nin saaxiibnahay isnaqaano wuxuu ugu yiri niyo waxa u baahanahay inaa ku casuumo meelba kugu casuumeya. Then waxa ku yiri I couldn't turn the offer down. Waxa ku dhahay niyo waqtigayga bal fiirina arrintu inay igu adkaataa laga yaabo sababtoo ah jaamacada dhigtaa arday ahay waxyaabo badan ay igu xiriiro. marka waxa ku dhahay okay wa fiirina abshir soo wuxuu ugu yiri haye ka soo fakir waxa ku dhahay eventki ii soo dir title ku ii soo diray then ilaahi qadirkiis saas markuu igu siiyay arintii uu iga tagayba maryan ducaale text me she said habo I need you ku baahanahay I was like okay this is it must be the same event aku yiri markaas waxa ugu dhahay ha khair waa dhahay markuu waa imaana diyaar so honestly you know qof walba meeshan jooga maanta you know anigu way iga experience badan yihiin you know rag aabahay saaxiibadiisa indhaha igu soo kuurayaan hadda marka alay dulqaato qof walba waxa ku salaama meeshan maqaamku meeshan ku fadhiyo iyo mansabku meeshan ku fadhiyo hadda ugu gudagalo mowduuca maanta idin kala hadli doono runtii when you talk about youth prevention iyo maxaa la dhahaa mental health waa a really a deep topic that wa mowduuc aad u culus oo qalbiga taabanaya sababtoo ah dhalinyaro badan oo you know wadankan wax ku bartay kuwa schools la aadnay kuwa quraan isla dhameeyay rag fara badan runtii waxa maskaxdeeda ku soo dhacdo oo maskaxda aniga maskax badnaa fursado dahabi ah wadankan ku helaan sidee you know jarka uga dhacaan marka waa runtii guri walbana mowduuc maanta ka guuxay waa Soomaaliyeed hooyo walba Soomaaliyeedna waxa waaye maanta you know gurigeeda waxa ugu badan oo you know ay la taageeso waa mental health ama cunug isku buuqay ha noqdo ama you know qof oo maxaa la dhahaa support ku u baahnaa ama you know support guarantee u baahnaa waalidkii ka waayay ama ha noqdo dhinac aabe ama dhinac hooyo runtii waxa ogtihiin ilmaha wadanka ku koray ilmaha wadanka ku soo koray inay isku mid ahaan aniga wadanka waxaan maaday anoo nin weyn ah 13 jir maskaxdeeda haysto ilaahay xamdigiis hooyaday markii soo korinaysay diinta ku soo dadaashay diinta ku dadaal wadanka markaa imaaday high school ka bilaabay ilaahay qadirtiis maanta ugu horeysa high school aaday waxyaabo waxaa arkay qariib maskaxdeeda ku noqday ilaa hadda markaa soo xasuusto dhaho ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu san chaaniskaas ku siin lahayn maana badbaadi lahayn waxyaabo waxaa arkay fuxshi iyo waxyaabo maalaa yacni dadkii nin weyn oo 20 jiro oo wax arkay waxyaabo oo dhaqankii waafaqsaneen ku dhaqmaayo laakiin mar walba hooyaday waxay igula dardaarmi jirtay maxamedow masaajidda iyo diinta ku dadaal markaa soo weynaadana dee waa anii magacayga jeclaaday mar walba arko wax xun markaa mar walba arko qof wax xun sameynaya waxaan lahaa ilaahay maxamed kaa dhigay macduu maxamed asaas sameyn kartaa marka magacii ay la weynaaday soo tan ugu horeysa waxa waaye qofka bini'aadamka shakhsiyaddiisa inuu asaga isbarto aniga yaa ahay what can I offer my community who am I dhalinyaro badan runtii waxaa safar gareynayaan identity crisis soo qofka shakhsiyaddiisa waa inuu asaga isweydiiyaa aniga maxaan ahay and what is my community communitygeyga maxay iga rabaan right ani tan ugu weyn oo caawisay aabahay buu ahaa is my dad was my role model he was my boss mar walba ii sheegi jiray aba if you want to go to college waa ku taageeraya whatever it is that you want to go for waa ku garab taagnahay ma fahanteen marka midda ugu dambeysa oo rabo inaan ka hadlo waxa waaye suicide waxaa suicide la dhaho communityga hadda uu ku soo badanaa ereyga suicide la dhaho haddii soomaali ahaan loo macneeyo waa niyad jab niyad jabkaas wuxuu ku imaan karaa in many forms and ways qof you know qof uu jeclaay waayay ama balantii looga baxay oo hadhow dabaq iska soo tuuray waa aragteen you know ama qof you know waxbarashadii ku adkaaday oo hooyadiis ama aabihiis garab ka waayay oo hadhowna you know daroogad iyo ka raadiyay dhalinyaro xun oo ka raadiyay raali ahaansho iyo rido
مفهمتين مركا والد كان كل جن أبيال اللي هاي ما أنتوا حابوا كفر كفر أحسن ماشان أبيال فر بدن إني صافيرنا يعني رمتنا على سكوش شيء وفي عن تحي إنا ويلش إني أمر والبلش يكيس تين ويجي هالمر ويل كان يتاج عن خمس تين نقول بإنه الله شكسته وده أب what's going on in your life ما هاي سا سكوله كلا شكسن وحبها كلا شكسن just إنا الله هذا الشيء sense of support إنا هذا شيء تعال بكس قلبي ما ودك أقول قلبي هذا هو قلبي ضعيفة هذا المالك كله إنت وانشر أب you look beautiful you look pretty سماهن مرايد دوسكو فيرنا يا وحله oh I dress nice today right لكن هذا كله هذا وفول حنت هاي ولي حبكو مثلاً سرير توصل إنتو قالوا أوينا يا وحوك كله هو فول حم هاي وحس كده دعينا إيوه فول حم هاي مركني مني وإلى خير هاي السيا وأقتهن وأوها إن دلالي سين المهن أدعية أذنك هذا شان ملف فرب ملف فجنة إله سبحانه وتعالى وح أتيكسن السين وح لا تيكسد وح أقوه نكسن وعرور وإلماء so المهن إن كده دلالة إله سبحانه وتعالى خير هاي السيا إله سبحانه وتعالى المهن نونا تشي جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.